مشرح بروفيسور عبد الرحمن علي متان او تاغن دورشاد غولها وكيلاد غوبلكا سناغا حسبيغا وداني كان ميدها مشرحين دورا او مالنتي شلي لغو سو دوويي مغالدا عيرغابو ايا حفيسيه كلا دووان او كفورتي ديغانادا كلمع يوفلي يو غودها مغالدا عيرغابو مالنتي شلي خارغا كجراي كواسو قيب كنقون دونا اولوليهيس مشرحنيمو ايو دونايو انو كو هانتو خيلكا غولها وكيلاد غوبلكا سناغا وحنا ديغانكا كلمع او مشرحو reeyay ku soo dhaweeyay odayaasha wax garadka haweenka dhalinyarada iyo taageerayaal tira badan kuwaas oo si cad u sheegay inay codkooda u hibeeyeen musharraxa astaantiisu tahay geedka damalka ayaanu ku soo dhaweeyneynaa ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan oo aanu ku soo dhaweeyneynaa si sharaf leh ugu soo dhaweeyneynaa dalkuna waa dalkiini dadku waa dadkiini waa laydin helan yahay waxaanu ilaahay ka baryeynaa inay idin noqotaan kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacaba Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xilmaanada mugayay miisaan kale la socda waxaanu ku soo dhaweeyneynaa goobta kalmac la yiraahdo waanu hadda ku suganahay xilmaanada waxaanu leenahay ku soo dhawaada waa goobtiini waa dhulkiini waa deegaankiini waxa tiin xulki la soo xulay waxa idin taagan waa shacabkiini idin dooranayay anigoo ah xilibaan ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Kalmac xilibaanada soo Cabdiraxmaan Cali Mataan uu hoggaaminayo waxaan idin leenahay ku soo dhawaada degmada Kalmac dadku waa dadkiini ina xilibaanada sharafta leh oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xilibaanada la socda ku aanu ku hadlaya afki gudoomiyaha tuulada Kalmac ahna gudoomiyaha xisbiga garabka haweenka ee xisbiga tani waxaan leeyahay welcome waa maalinta codka iyo 23 May waxaan leenahay damalkii waan idin wadno maanta waxaan leenahay waryuhu ku dhici damalku mashaariic uu xambaarsan yahay maskaxdiisu waxbaa ka buuxa damalka ha la harsado ananahana loo duceeyo waxaanu ku rajo weynahay in wadani uu noqdo ka gobolka hoggaamiye Professor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo geestiisa la hadlay bulshada Kalmac ayaa ka warbixiyay mashaariic horumarineed oo uu deegaankaasi ka waday kuwaas oo haatan gabagabo ku dhow aan ku soo gabagabeynayaa in badan baan adinimi mashruuc aan ka hadli jiray mashruucaasina ma waa ogtihiin oo maanta waa gabagabo alaabti waa laydiin keenay 2 weeks 2 week ka hor dadkii laydiin tababarayay ee meesha ka shaqayn lahaana waa la qoray waa ogtihiin qaarkood waxa intaa raaca hadday caawa ama habeen dambe go'aankii u dambeeyay baa soo baxaya nin isku qora iyo nin isku sawirabana go'aankeeda iyo meesha uu ka yimi waa la ogyahay hal wax la yidhaahdeen caana nin lisay la ogyahay nin kastaaba ha dhiibo waxaan adin leeyahay ballana waxaan ku qaadayaa inay Kalmac haddii Ilaahay i waafajiyo inay station place yeelato inay macalimiin yeelato macalimiin taya leh oo mushaarakata inay helaan waxa inoo ballana wax qaban inagu dheer waxaan leeyahay jasaakum allah khayr aljasaa khayrka iyo walaalnimada iyo tullimada iyo abtinimada aan ilaalino intaasi kadibna wuxuu musharruxu u soo kicitimay degmada Yufle ee gobolka Sanaaga halkaas oo si ballaaran loogu soo dhaweeyay waxana taageerayaasha musharruxu ruuxayeen calanka xisbiga wadani sawirada musharraxa iyo astaanta geedka damalka ee codka lagu bixinayo ee musharraxaasi u gaarka salaam warin dhaaldhaama baa la yiri waa arkaysan rabitaanka shacabka iyo isbeddelka ay doonayaan goobtan aynu ku sugannahay waa degmada Yufle gaar ahaan waxaan ugu soo dhaweynayaa xildhibaanka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xildhibaanada golaha deegaanka Saciid Axmed Yuusuf Saalax Maxamed Cabdi Caafi Saalax Maxamed Xasan baan ku soo dhaweynayaa gool iyo gobol oo aan idin rajaynayaa caleemo qoyan ku soo dhawaada abtiyaal ku soo dhawaada degmada Yufle Cabdiraxmaan Cali Mataan oo degmaduna buuraha ay ka mid tahay buuraha qolistan marsan baanu ka mid tahay siyaadan ku salaamaya waa guul baanu rajaynayaa intaba maantana dad waxa weeye afku waa beenaysha macallina meesha tan waxay u leedahay hidiyo dhaqan bay u leedahay ninka guuleysanaya kursigaasan soo fadhiisay Muuse Bixi heshay baan raa fadhiisay ilaa moogi maantana waa sidii waa guul Cabdiraxmaan Cali Mataan waxaanu leenahay marka la kariyo
بياها اللي كارينا يو ولغوشو بيو سنكورتا وحل يلادي هم عانادان وحنو إذن لنا هاي حلبان ندينا هدانو دقان كيف لنا هاي وانو إذن معانينا ناسي دا شاها دوينينا قمع فران قلب فران وحنو إذن كارتشينينا إنا إذن لقم دونتان مركا كوكولا ستان إذن لقطان كويتات كعبات كودا لقيهين لكو مقلا وحوق أبطاه وحنو كلاو إذن كارتشينينا إنا إذن لقطان دم الله دي الله أرسل لها إحنا عقبوبا أيانا إذن كارتشينينا غير يفلع واركتان وحوية وحي موشيين عدود دودي حسبقة آذي آدمان قمهات نغيا آذي آدمان قمهات نغيا وعرشين نقول عيد وين نقرر بنتاي وعشر غار ثال درن وعيدي موضي عسك ضي إنا وحايان إنا عيد وين نقا ممنوع حسبية وحسبي قرن وحسبية قرن وترتميان عيد وين نقا ممنوع لكن قوشة وعرشين لنا ودوني بعد بإذن الله واو هايضا مريكك واو هايضا قبل كسناء يفلي وارنتي يفلو حليا هذا لبدن باب حيي والله يسكر يا نو ولا وبرير ولا ومشرع حاجة هرت كمتي وحي إلى هاي وقر سيدنا وهليا وحن ذي كلب الله بيانو أو ذي كلا تردار بيا عبد الرحمن علي مطان إن أفرتين شو جيسان إن لا يسكرب تاجو إن لا صوص عرو حس بيجا وطن هرت ونسيب ونسية وحن كوكرنا يا إلى هاي وحوكو باجي مشرحين تيوغو ميسان كويني قبلك هورتا تاكو أبشرا اللي بانا دا كسو بحا يفلم ما دعان وحن لاي حسب قوضاني ميل كستو تشوكو كشر حيا هاي قولوا يا قبل ما نورا چينا يا انو قبل كستناكو قاميا نورا چينا يا فرتي انو ياي كها بابن ميشا ادوكو تلقشان اينو ودن كينا كوبت بادين اينو مركا وحنو يدو كلا دردار مينا خاصة عبد الرحمن علي متان او هلياي استغو isagoo aan xil qaban waxa weeye aynu ognahay horumarka uu keenay iyo barnaamijyada biyaha ee uu ka wado deegaanadan marka waxaan leeyahay abaalka aad siinaysan waa inuu noqdo codkiina waa inuu noqdo codkiina waayo waa istaahila mar labaad waxaan runtii idin leeyahay reer Yufle Yufle runtii waa magaalo aad iyo aad loogu faano oo magaalo siyaasadda Soomaaliland qayb weyn ka qaadata ay siyaasiyiintu marka reer Yufle doortaan ay codayaan ay siyaasiga ay codayaan runtii uu ku soo baxo uu ku goleysto uu kan mid noqdo hoggaanka waddanka Soomaaliland reer Yufle ma u diyaar tihiin inaad xilimaankiina soo saartaan Cabdiraxmaan Cali Mataan ma noqonayaa xilimaanka ugu codka badan aad codkiina siinaysaan aad u dadaalaysaan Cabdiraxmaan Cali Mataan waxa weeye musharax koobsaday aqoon iyo khibrad waayo aragnimo ku kooban intaa kadib waxaan idin sheegayaa Cabdiraxmaan inuu yahay haliyay dadkiisa u heelan sidoo wax ugu qaban lahaa reer Yufle aad bay u mahadsan yihiin markaan xuraamay oo aan is waraysanay waxay ii sheegeen inay codka u hayaan Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Saciid Axmed Yuusuf aniga ugu sharaxan golaha deegaanka ayay ka ballan qaadeen halkani waa halkii waagu nugu bari jiray ee gobolku nugu dhici jiray ee aanu musharaxiin badan ka soo saaray marqaati ay leedahay waxaanu nidar galay oo Ilaahay nagu og yahay hadii Ilaahay na daayo golo degan golo wakiil inaan cidina naga horeyn oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cali Mataan uu ku xigo Saciid Axmed Yuusuf iyo labada inaan kale la socdaa waxaan u ballan qaadayaa awowahay Cabdiraxmaan Cali Mataan in nina Yufle kaga horeynayn nina ceergaba kaga horeynayn odaygu waa aragtaan wuxuu u qalmaa wax ka weyn xildhibaan laakiinse waxaad arkaysaa inay Soomaaliland iska tahay uun meel qofka la yiraahdo ku noqo reerkaagii oo ha lagaa soo doorto laakiin waxaan jeclaan lahaa madal madashan ka weyn inaan mustaqbalka haddii Ilaahay yiraahdo Cabdiraxmaan ku kulanno ballanteenu waxa weeyaan inaynu marka la gaadho farta sida sharafta leh ay u soo baxdeen ay isu wada raacisaan kasta bini'aadanku markuu beenta qaayibo oo ku celceliyo runta uu ka qaloodo balse marka qorraxdu ay timaado gudcurku wuu cararaa waana ka tagaa meesha
sida awgeed waxaan halka ku soo dhaweynaynaa xildhibaanadayada sharafta leh oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Soo dhaweyntuna waxay ka bilaabanaysaa kelma ilaa iyo kontroolkii ceer gaaba waa is haysataa. Waxaan leenahay xildhibaana soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, dadkiini oo idin heelan, taageerayaashiini oo idin diyaara, welcome baan idin leenahay kelma, welcome to Yufle, welcome to ceer gaaba. Intaa markaan ka imaado kolley Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo musharaxiinta kale ee golaha wakiilada inoo yimi, iyana waxaan u leenahay ku soo dhawaada Yufle. Laakiinse markaa soo baxdaan ha ilaawin ee meel ku qortaan u leenahay. Deegaankuna dee waxa weeye aan ma feednayo waxba hay farin, waynuna wada joognaa golaha deegaankuna dee aan ka fiirin qolada fog uun baynu wax sii farinaa hadeerto. Musharrax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo geestiisa la hadlay bulshada Yufle ayaa sheegay inay siyaasaddu dhammaanayso balse aanay dhammaanaynin wax isu haanshaha bulshadu, sidaasi daraaddeedna aan loo baahnayn ereyo xanaf leh oo bulshada la kala dhex dhigo. waxa weeye haddaanu nahay reer wadani dadka sharaxan ama ha noqdo baarlamaan ama ha noqdo dowladda hoose, waxaanu ku heshiinay kaambayn aan turxaan lahayn oo sidii ilaahayna amray ah. waxa weeye watacaawanow cala albiri wataqwaa walaa tacaawanow cala alithmi waalcudwaan wa macsiyati rasuul. War waxay noo ballana inaynu dadka isu soo jiidno oo aynaa xumaan isu gelin dadkan annagu way idinka tegaynaa haddaanu nahay siyaasiyiinta bilka bacdi. laakiin idinkaa derisa, idinkaa isdhalay, idinkaa isu abtiya, waxaan laysku hayaa waa siyaasi, waa siyaasadoo way dhammaanay. laakiin caloolxumayayna dhex gelin, waxay noo ballanay saasaa ilaahayna ina faray. taasi waa taa. haddaanu nahay reer wadani siyaasaddii hore waa beddelo, waa la wada kaambayn garaynayaa. waxaa naga mamnuuca inaannu cid cayno, inaannu haddii ebida social media dadka wax ugu geysanno uma diyaarihin. Professor Cabdiraxmaan Cali Mataan, musharaxa astaantiisu tahay geedka damalka, ayaa ka hor intii aanu noqon musharaxa haatan bulshada ka doonaya codka deegaano kala duwan ka fuliyay mashaariic horumarineed oo baahi weyn loo qabay xilligaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.